مشرح الديبان حسن عبدي محمد حسن بلشو وشرح عن الديبان قلها شعب كبرلمان كسوماليا ياسو قاري مقالة عذادو قبل كجل جدود سو وين تمشرح حل دبانك وحاق سو قيب قال إمام لك الدقمة عذادو يقيبها كل دوان يبلش ذا عذادو سو وين تمشرح حل دبان وحاق سو قيب قال إمام لك الدقمة عذادو يقيبها كل دوان يبلش ذا عذادو سو وين تجران كديار ذا عذادو لو جسمي يي كدبوح الله سو قلبي جودها الدقمة عذادو وحنا مناسبة قد شرف يسو وين تقول تلاقو قبته هول ديري إيه مقال ذا عذادو دمان مسؤولين تي وحقرت كي كسو قيب قال إياسي اسكو مدا وسو وين مشرح دمان دولة فدرال كسومالي يا حسن عبدي محمد فرحات إلا مانتح إلا بوركا إلا هوتيل كان هدى أنجوغنو وعن سودة وين إن حلبان كان عصوب مستر حسن بلش وحاملوهم هذه لها هي مانتح أنا كنت وانت هاي سودة وين دي هوري وعن مانت معلمها عن سودة وين إن ديغان كان deegan doorashadu tahay dadka aan soo dhaweeyney oo musharaxiinta kala duwan aadan ugu hambalyeeyneena waxaan leenahay gacmo furan musharax soo dhawow deegaankaaga joogta deegan doorashadii waaye waxaan u maleeyneena in wax badan oo la soo maray ina wax ka bedelmi doonto ana wax ka bedelmi doonaan waxaan rajaynaynaa xilkaas ilaahay idinkiis inaad hesho uguna shaqeyso dadka iyo dalkaba ee aadan noqon raggii hore inta qaata iskala tagi jiray waxaan rabaa inaan idiin sheegno waxaan soo xulnay idiin sidnaa idiin doonay musharax u qalma musharaxnimadiisa aqoonyahana ganacsada dhaqaalayahana aan isniri wax badan ayuu deegaanka ku kabayaa oo ku kaabayaa soo dhowow ku soo dhowow deegaankaagii ku soo dhowow dadkaagii ku soo dhowow cadaado ku soo dhowow soo dhowen dheeran oo isleenahay wax weyn dheeriya oo wata xasan maxamed cabdi ku soo dhowow xasan maxamed cabdi ku soo dhowow dadkaagii oo ku raba ugu dambeyntii musharax xildhibaan xasan cabdi maxamed ayaa mahadcelin kadib waxa uu sheegay inuu u taagan yahay kuraasta baarlamaanka federaalka soomaaliya ee galmudug isla markaana haddii uu ku guuleysto wax badan ka qaban doono baahiyaha ka jira galmudug waxa igu dhaliyay inaan maanta inaan isu sharaxo xildhibaanka markaan arkay baahiyaha loo qabo inay helaan bulsho weynta haysow iyo dhammaan reer xaaji saleebaan matalaad dab ah oo ka turjumaysa baahiyahooda mid guud iyo mid gaar ah waxbarashada biyaha shaqooyinka heer isteed iyo heer federaal caafimaadka ahmiyadda guud waxaan siin doonaa caafimaadka maadaama hooyooyin badani ay ku dhiban yihiin in ay helaan goobihii ay ku umuli lahaayeen oo ay heer ku umuli lahaayeen sidaa darteed caafimaad in la helaa waa in nolo la helaa si loo helo ubad badqaba mudanayaal iyo marwooyin haddii aad igu taageertaan xilka waxaan noqon doonaa mid adinka idinkugu shaqeeya ee ma noqon doono mid idinka shaqaysta saabirin xasan maxamed saabirin sagal bulsha tv magaalada cadaado abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus qoonmaal islaam e-fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af soomaaliya Islam e-fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islam una dir hal shan eber